ویری در کیا اسکری وسوال دا ویری در کیا اسکری حن آدي آد وقعد سنة يا مدحتو يدا حنونك هل كان كدلاع لوق يلا عكدلاع توس مدحتو يد وقارية وحن لاي حشوبك كدلاع يلوق يلا عق أي بويا راح حلق حلق لي يوم هذا حشيش كانوا لوجو كان يلوق يلا عق حن لقى بدلو حكومة دو عك بدشو حكومة دو عد بيش أشهي لكن مش على حافظها إني محل صار حكلان ما أنت عد كدون يان وينوي مادن أيق أقول لهم جروس اللي يو بعبر أنا مقعد هذا قرن إنه وطع وحن نقصوا لنا هاي حافظ دلوق يلا عق وكترسن magaladan hargeysa hadaba shacabka ku dhaqan xafadan lugu iyo lacag ayaa cabasho xoogan ka muujiyay dhamaan ba adeegyada aasaasiga sida waxbarashada caafimaadka iyo sidoo kale qashinka isaguna lagu soo qabo duleedka magaalada hargeysa yaa saameyn weyn ku yeeshay bulshada degan xafadan lugu iyo lacag waxaan aad iyo aad ugu codsanayaa madaxtooyada xanuunka halkan ka dilaaca lugu iyo lacag ka dilaaca toos madaxtooyada u gaaraya waxaan laayahay shubanka ka dilaaca lugu iyo lacag أي بويا راح حلق حلق لي يوم هذا حشيش كانوا لوجو كان يلوج يلا عق حنا لقى بدلو حكومة دو عك بدشو حكومة دو عد بيش أشهي لكن مش على حافظها إني محل صار ده كلام ما أنت عد كدون يان وينوي مادن أيق أقول لهم جروس اللي يو بعبر أنا مقعد هذا قرن إنه وطع يا مركا وحويان حافظن عروري يرد بكونال تضن يرا كونال دختر ما أودان يا حنا أنا ما هيصنو إسقول ما هيصنو وحابنا قدرن بدي بعت هذا حشيشك xashiishkii odadin kuna soo arki kartaan haba yaraato wax dawladda ka tirsan oo xaafada ay u tirsantay ma jirtaba waxa banu la leeyahay Soomaaliland meednahayn Soomaaliland miyaan ka tirsanayn baanu leenahay ya marka waxa weeyaan xaafadan xaafad tabcaan weeyaan dad marka qaar caruurta marka ka shubanto ayaa waxan ku wari la isku yiri ma haysaayeen ma haadeey cusbalab ma haysa maxay waxa weeyaan waxaan anu leenahay xashiishka weeyaan waxaan la leh xukuumadda waxaan ku codsanayna madaxweynaha waxaan ku codsanayna maalintii la soo saaray waan u beerqaynay dadku u beerqayay baan ahayn dadku u himbiliyoonayay baan ahayn dadku waxaan ku suxulada ku xoolay baan ahayn ya marka in maxay haday uu na soo day waayaa ma qurux badna dawladda hoose arrimahan ayada ku shaqale arrimahan ha gudbiso iddu ku shaqada lahayd ha gudbiso hadda ay tahay maxay haday wasaaradda caafimaadka waxa naga haysata caafimaad darada imka ilmaha yar ee dakhrama ilaa iyo dhakhtarkii baan la sii cararna waayo ilmuhu wuu sii dhig baxay badde oo dhibaato weyn ba taana naga haysata waxa jirta maxaa heeday aan gabadha imika oo kale nagu foolata halkaa waa kala jaban gaadhigu intuu suuqa ka imanayo gabadhii waxaan ku ri ama waxaan ku ri ilmuhu ka soo baxaabo oo waxaan ku ri iyadoo dhiig baxday oo calashan aan isla ma shaqownay ayaan waxaan ku ri dhaqtar gaana dhaqtarkana wada kaysan dad mustafa soo socotay idinkuba wada jeedaan oo dad wacid oo loo arkaysa caafadan aan ku dhil qabno xashiishka gudaafada naga haysata roobo ba curanaya saxaad daran haysa waxaan leenahay madaxweynka codsanayna madaxweyne caafadan hoos u eeg lugu lacag baa leedahay halkaas ay u soo daadiyeen iminkale wax laala wax adeega ma hayno biyaana haynin wadaana haynin aqligood waxba u haystaan lugu lacag siin lacag ba laga helo haddaba meel gasiirada in dadweynaha amba shacabka ku nool xaafada lugu lacag sidaa oo ay tahay xaafada lugu lacag waxa ku nool population fara badan aan dad aad u fara badan baa ku nool aqoonyahanay leedahay laakiin sid waxaad moodaaba xaafada lugu lacag inay dawladdiiba aanay war u haynin oo ay dawladdi faraha ka laabatay waxa kale oo jirtay markii la codeynayay amba la qaadayay aftidii madaxweynenimada inaan bartan la cidba aanay imanin laakiinse waanu bixinay codkii codka ugu faraha badnaa bartan uu ka helay laakiin madaxweyne waa su-aal madaxweynaha qura loogama codeyn bartan ee ilaa xataa waxa looga codeeyay maayarka raxmaan solteeko markaas solteeko maxaad ku yilowday xaafaddii lagu yaa lacag shacab baa ku nool dadad u baahantood beriba kusoo noqon doontid baa ku nool anu taagannahay isla goobtii qashinka haddaba waxaanu masha kula kulannay wadada isagoo maraya oo shaqadiisa gudanaya mid ka mid ah darawallada niista gura ama dhagaxaba bal waxaanu ka weydiin doonaa waxaan xaaladda guud iyo dhibaatada iyo saameynta ay ku leedahay bulshada masha degan iminka waxaa lagu soo shubaa bulaacleh bulaacaddaas way socotaa waxay tagtaa waxay raacdaa waddo halkan ciidda kasoo qaadaa godod bay samaysaa gododkaasay fadhiisataa bulaacaddi iyadoo biyaah oo hoos timid ugu fadhiyo dushiina waa biyo geela iyo xoolaha ayaa ka cabaaya iminka iskargooyinkan xashiishka soo qaadaa iyagu xaggii loogu talagalayna masaydkii magaalsiyaal waa kan iminka magaalada dusheeda bay joognaa soo maad garan bulaacadaha ka daran markay kasoo dab la taagay soo kasoo baxdo ayuu kaaga soo furaa bulaacadda sidaa ilaa iyo halkay ku dhammaanayso uu kasoo kala jeediyaa nimankay dhammaantana dhulkii bay kusii soconaysaa taayrada ka bajaraya baaluhu waa baale waa wuli bulaacaddaa fadhiis markay kala miirmaan ilaa xoolahanu caqli ma leh biyay moodayaan yaa xoolahanu caqli ma leh biyay moodayaan way cabayaan markay iminka dooxan aanu socono iskargoodu ma soo qaaday ciidda sabab ma qodayso god godkaasi biyay ku dhacayaan
قد كبيم كل عين خوست من فلسطين المذوقي تشي سري يضع على ذا وضح على ذمه زدي أي حولي عبيانك يو كتير عم بيجي طاير كي ورابي ده توه البوكس روبي دا وضيال إنه قبت أنا كسر قلنا هو دولت كم قال هذا هرجيسة إسلام مركز نو كم موضوع قشن آدو فرب بدن يضيع بدن هذا بقى قشن كان يوم معركة إن بلا عذها مش هالقصو ده ديا يسامين حيوجن كهاي برشاد عاجني دجن إسلام مركز هنا برشاد أنا وسكو كتير تحول رقته هذا بقى حنو كسر قلنا هاي دولت كم قال هذا هرجيسة يدو لقطشرو وقت الروبادنا وسودو بهاي بالواحد وحكوي دين دونا قسمها جودة ستار تيفي أو نجوه هلين يا سعد الكان برصدو أركو يا حالات ومشكلة كل مين. واجبات كصحافة أي كميتها هي إني مالها خطر تعافمات حوله يضد بعد كيمان كرتو إني ما غيرت كسي دكتو باخشة أنا لكوني مني ما أنت لبا ما يرد هرجس أخش كده لجود عبيه جيست وقوي ما غيرت هرجس يدو شيء ده أيام هذا شو جناكو سوكرنا هاي وحن صارقني حوله يضد استح جلي أو خش نعونيا waxaan soo aragnay dad caruur yar yar oo qashinka dhexdiis wax ka guranaysa een xiligii guga ayaa soo dhaw halkana saaranahay waa meel sare oo aad u sareeyso buur ah halka xashiishka lagu daadiyana sidoo kale waa buur xashiishka barta ka dhaqaaqaa wuxuu tagayaa ilaa badii buu tagayaa een dhirtii buu saameen ku yeeshay bacdi ay saameen ku yeelatay sidoo kale waxay saameen ku yeesheen xoolahi oo ma aragtay hadhow markay cunaan een qashinkii hadana laqali doono dadku ay cunin doonaan dibadeena dad xanuuno madartay xanuuno dadkii xoolaha isku gudbiyaan halkaas ay ka dhalan karaan sana insha Allah taala waxaan ka waydiin doonaa xilliyadii roobabka guga curashadiisa soo dhaw khatar caafimaad oo weyn bii arinta tan oo kale keenin karta marka ka TV ahaan waxa isku hawlnay inaan bal meelaha u baahan in wax laga iftiimiyo ee halista caafimaad ka soo socota inaan ka digno booqashadeedii maantuna waxay ku ekayd geesta qooyi ee qashinka lagu qubo sidoo kale booyadaha iyaguna saxarada soo qaada magaalada ka soo qaada waxay ku shubaan doox dooxa markuu roobku do'o uu qaada ma aragtay balayada reer miyigu ka cabaan buu ku sii shubaa beeruhu ku shubaa khatar caafimaad oo shubanaya waxa keeni karta ka dhalata marka waxaan maanta isku hawlnay oo ka shaqeynay sidaanu warar rasmi ah uga heli lahayn xaaladda dhabta ah ee maadartay meesha ka jirta qashinkani wuxuu waxay ahayd in magaalada laga durkiyo ama in maadartay inta laga wada fadhiisto sida kale qashinka loo maareyn karo iyo loo maamuli karo loo maamulo Saad Abbas Ali Star TV Hargeysa.